soo dhawaad barnaamijka Bartamaha usbuucii uu maray inuu qabanno kaas oo aan wada hadalno arrimaha bulshada magacaygu waa Happy Khalif asha aan rabo inaan ku wadiyo oo aan dadka oo dhan weydiin waxa weyn erayga Laangaab liiraado iyo Laandheerka oo Soomaalida ay mar walba isticmaalaan dad badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro badan baan aqoon sida ay u kala baxaan fikradaada say kuliyin maxay kala yihiin maxaa Laandheer la dhahaa maxaa Laangaab la dhahaa walaal runtii waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah waana su'aal runtii in badan Soomaali badan khald ka aaminsan tahay inay fahmaan runtii aad u baahan yihiin waliba dhalinyaro badan runtii qurbaan ku kartay af Soomaali badan aan aqoon oo fiirad khalada ka aamini macnaha kelmaddan hortanina waxa la yidhi hadalnin si yurinina si u qaaday kelmaddan Laandheere iyo Laangaab waxay ahayd keliyata macna ahaan say u samaysan tahay u soo jeedaa waxay tahay Laandheerahan lagu sheegayaa wax waa nin abtirsiin dheer laba qof markay isku yimaadaan ay awowi ku abtirsanayaan isku awow yihiin nina wuxuu ka tirsanayaa 20 awow nina 19 awow waxa ku xulantay keliyata waa habtarankii ee labada qof tarmeen nina tarankiibuu badiyey nina tarankiibuu yareeyey laakiin waa laba nin oo walaalaha waxay isdheer yihiin ma jirto tarankuna waa xigmad Ilaahay ku xulan ma ahamid bini aadan keeni karo ma ahamid inay samaysan karno mana ahamid la sheegan karo runtii marka waxaan aaminsanahay kulli waa laba nin oo walaalaha nina tarmeen inaanu tarmeyno Laangaab iyo Laandheere macnaheedu waxay isdhaamaan iyo wax isdhaafsan yihiin ma jirto erayga la yiraahdo Laangaab iyo erayga la yiraahdo Laandheer dad Soomaali waxay dhahaan anaa ka Laandheer aduu Laangaab baa tahay meesha aan ma furan kartid madax ma noqon kartid sidee u aragtaa horta erayga Laangaab iyo Laandheer waa garansay Soomaali iska samaysay qofku waxa uu qiimeeyaa ee garansay shakhsiyadda ma garansay ee waxa la yiraahdo kaalajkiisa waxbarashadiisa cilmigiisa laakiin dadka waxa ma garansay qofka iyo diintiisa qof ma garansay anaa ka Laandheersan iyo heerreerba ka soo jeeda iyo tahay ma aaminsan shakhsiyad marka waxa qofka uu qiimeeyo ma garansay wax qabadkiisa kartidiisa ee heerka bulshada ka joogo ma garansay waxa uu mutaac ku soo kordhin karo taas aan u baahan qofka inuu qiimeeyo iyo ma garansay halka uu muddo ka taagan yahay taas aan u arkaa waana fikrad aad u xun qofka lagu yiraahdo qof wanaagsan oo la yiraahdo reer heerbalka barta darti lagu xumeeyo ma garansay qof wanaagsan oo u fogeeyo reer heerbaltahay taas ma garansay waa sabab wax haysta taana runtii wax fiican laga baxo khabiil ba khabiil ku ka badan yahay waxa u maleysaa in uu ku aflagaadeeyo inuu ka Laandheereysan yahay laakiin waxaad ogaataan shakhsi kastaba wanaagiisa iyo dadnimadiisa inuu meel la tegi karo ee Laandheernimo iyo Laangaabnimo inaysan soconin maalintii imisa goor ayaa aragtaa qof ama qoomiyad ka hadlayso khabiil mise ma aragtid tiro ma lahan intaan arko wax intaan kusoo koobi karna maahan maalin kasta waan arkaa qofka ka abtirsiiya badan tahay waa kan Laandheereysan tahay I mean that's what it means waxaan jeclahay soomaalida inay iska bedelaan dhaqanada ay wataan oo ah sida qabiilka haddii aad fiiriso waxaa muddaaba inay soomaalida aaminsan yihiin ilaahay xataa inuu maaragta dadka kala jecel yahay oo nina ka dhiga reebad soomaalida isku dhaqan waa ay dadku yiraahdaan laakiin isku dhaqan iyo isku af maaha sheeki yaroo ka dhacday marko naag baantay laga keenay dhulka mudugiyo waxay timid ayadoo ninkeeda askari ah la soo bedelay marko ceelkii biyaha laga shubanayay bay damacda naagtii markoodka ah inay ka reexdo na anigu naag Laandheer baan ahay iga leex siira markoodka intay qosay waxay tiri ninkaaga ku dhibqabo haddii islaankaaga dheer yahay labada luqad fiiri laba qof oo soomaali oo wada muslima iyo habka u hadmaaya marka saaxiibo adiga ilaahaan sameeyay khayr reehebel oo nina reehebel ka dhigay come on brother man nimanka saa ku hadlay aakhara sidii diinta ilaahay yiri waxba uma jiraan waa lusayin adduunka iyo aakhara waxba uma yaallaan kuwaas sidee u aragtaa maahmaahdan soomaali inta badan isticmaalaa la yiraahda Laangaab waa ehlu naar bismillah arrahmaan arrahim waa salaama ya dhammaan bahda bartamaha iyo cabdisalaan adiga especially horta aasan diini ahaan haddii aan u sheegno waa ehlu naar Laangaab taas waa been Laangaabku waa aas diini ahaan waa qofka diintiisa iyo diintiisa qofka diinta aad ugu fog uga fog ayaa la yiraahdaa Laangaab as diini ahaan as a Somali ahaan Laangaabkana waxaa la yiraahdaa qofka qabiilkiisa laga badan yahay ama abtirsiinyaha as a abtirsiinyaha ahaan qofka laga badan yahay ayaa la yiraahdaa Laangaab marka haddii aan u fiirino as a diini ahaan inaan qof niraano qofka Laangaabku waa ehlu naar waa dambi somehow laakiin as a dhaqan ahaan iyo Soomaali ahaan of course yeah
ehlu naar uu yaali laangaabku because uqdada ayaa keenaysa qofka daa uqdada qabtana ehlu naar baa dad qof kale daa uqdada qabto marka das why loo yiri ehlu naar uu laangaabku maama horin way jirtay ilaada laangaab waa ehlu naar adiga fikradaadu maxay tahay bismillaahir rahmaanir rahiim aniga fikradeedu waxay tahay halkan america ninka lacag haysan ba laangaaba meesha waxa waa money talk bullshit work waxa weeye marka wax laangaab la yiraahdo ma jirto wax laandheere la yiraahdo ma jirto ninkii 8 saacadood soo xorta ayaa laandheere ka meeshan ee badalkiisa iibsan kara okay kabiisuna balashaysi ninkaas laandheere ka okay waxaan halkan ugu mahadcelinayaa akhyaarta dhalinyarada barbershop VIP iyo bartamaha.com ragaas oo arag dhalinyara oo waxaas qabyaalada qashinka ka madax banaan ma ku raacsan tahay in Mohamed hadda hor u soo sheegay laangaab waa ehlu naar misoo ka soo horjeeda wallahi waa ka soo horjeeda oo ilaahay markii hore wuxuu yiri qurankiisa ku yiri qof islaama kuma oran kartid waa gaal ina shahaadana ayaa tirsiin sida gaabantay oran maysid waa gaal because khalad kuma laha aabihi ayaa tirsiin sida qabiilkiisa cudbi yahay waa ka soo horjeeda runtii taas haddii markii aan aniga fikirkayga aan ka hadlo Mohamedas waxaan arkaa inaysan ahayn macnaha wax jireen sababtoo ah laangaab waxaan u naqaanaa macnaha qofkii aan ilaahay diintiisa midna ku xirnayn sidaas darteed marka laangaab waa wax soomaalidu ay sameysatay oo ay ugu talagaleen inay dadka qaar ka mid ah ay ku yeesaan kuna liidaan wallahi laangaab ilaandheer kulli waxaa ugu fiican oo ugu sharaf badan ninkii ilaahay cabsidiis badiyo inna akramakum inda allahi atqakum ninkaas ayaa yacni bari makaan fiican ilaahay siinaya wax laangaab la dhahay ma jiro wax laandheer la dhahayna ma jiro dadka se isku fahmaan se iskula dhaqmaan sidaasa in loo noolaado ugu fiican wallaahi qofka laandheeran hayr halan waxaan u arkaa qof liita isaga nafsadaanta markuu liito ayuu qabiil kuwaas untaa qofka dadnimadiisa waxaa wanaagsan isagu wuxuu yahay inuu ka hadlo wuxuu qabsan karo wuxuu samayn karo energigiisa waxa ku jiro qaban karo wuxuu hore usoo qabtay ama ha noqdo magaca u haysto iyo maalka u haysto taasuu ka hadli karaa laakiin laandheeraha iyo laangaab baanahay mid qofku sameeyey isagu maaha wax ilaahay sameeyey inuu qoro ina badiyey ina yareeyey hadda ka soo qaad nin laandheera oo lacag aan haysan iyo nin laangaaba lacag badan haysta kee ayaa labadooda faa'iido badan faa'iidadu waxay yani labadooda ma garanaysay si aan hore u yidhi maogtay laba hadda goor qofka wax lagu qiimeeya maogu shaqsiyadiisa kaalna mar aan lacagta haysan iyo maogu lacagta wax sanas ma samaynayso labadooda lacag way heli karaan dibinas waa u shaqeeyaan iyo magaranaysa hadii goor muhiimad ugu raxa weeyaan qofka inaan magaranaysay laangaabka iyo laandheerka inaan magaranaysay qofka lagu qiimeeyo marka horeysa shaqsiyadda qofka lacagta qof walba heli karaa dibin qofka u shaqeyso iyo magaranaysay kartida iyo dadaalka uu la yimaado lacagta keenaysa marka lacagta kuma xirna magaranaysay anaa reer laandheera anaa lacag heli marka saasaan anigu u arkaa hadda ka soo qaad haddii ay ku yimaadaan in adeerka iyo qof soomaaliyeed oo kale oo wadaada labadooda gaajisan yihiin ayna tahay inaa hal qof wax siisid kee ayaad siin lahayd xaqiiqa marka aan ka hadlo marka aan diiniyadanta u fiirinayo qofkoodaadka ee ilaahay ku xiran nadeerkii hadduu yahay macnaha inaan diinta ku xirnayn xaqiiqa dee waxa macnaha la soo inuu saastay ilaa umaleyna aniga oo macnaha aanu u fiirin ba dhinaca qabiilka iyo wada dhalashada